wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaan markay quwad dareeyaan ayay qahar abuuraane ugu soo nolosha lagu soo qaqabay qaarna laga laayay qasaaruhu markuu gaarabay qeylo kiciyaane hadii aan shabaabkii qasayn qulubma yeereene deegaanadana qiiq kama kacayn aad u qaab darane dabka isu maqaateen dadan qooni ka dhaxayne iyaga isqabtiin yaqiin qoysas wadayaale qabiilada intay isku diraan uma gar qaadeene diintay qiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane al shabaab qandhiyo waa xanuun qorto noo galay waa duul ilaahay qariban iyo qawaarij Quraankii waxay beeniyeen qowlki nabigiye qarni hore rasuulka ka digay sida qiraalka qororta qawaarij macnaheedu madadkeed qalata war axmed oo meel magal qawaarij waa qushka ee qadarin iyo qiimo male wanaag lagu qaata male ka qosta walaalayaal ruux kale la yiri qawaarij qabiil male haddii qolo u moodeene mana lahan qaraabiyo dad iyo qaso oo xigee sadox kama qajirayaan xigtana uma qaleeyaan qabqablaha weyn iyo ilmaha qaladka loo meershay qursi kuma yabo han tulkood qaan hadduu galo war waxa kale la yiri shabab iyo hawareersani war liida walle war liidina shabab iyo war liidina war waxaad ka tagtay waxaad qalad sameysteen walla isku haysta ummadad war chaafteen walla isku haysta walla isku haysta wixii aad sameysteen walla isku haysta war waxaad kale ka tagtay intaad qarax kullaysay walla isku haysta inta qorta goyse walla isku haysta walla isku haysta wehiyat samayse walla isku haysta war waxay qalad sameeyeen haday qaan ku tahay weyne khilaaf kama jiro maalin waa loo qabsanaya wareys wareerinnine qata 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 qalabka hubkiina u qata oo qawaarij ramaan qorta wada goya war kala maanay war ma haysaane odayaashi qawaarijtu markay dadka laayaan shacab kala laayay ku diga jiray oo waliba maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadal hayay qayb kamid ayaa is soo dhiibay haye tugto toob yareena haye he haaji roog ma is soo dhiibay haye ay war macal dheeray kaba ku tukada is soo dhiibay warba malaha waa karatay war haba is soo dhiibeena maxumeey tawxiidka ma loo qabtay war nimanka odayaasha waxay sameeyeen wax la ilmaami kara maaha war kala maanay waligiinba warka waa la wala jirteene anigu amiir idiin ma sheegine odayaal beeneedyada is soo dhiibay waxaan u kala magacaaba Cali Maqane iyo Ahmed Cali Gadaf waxayna dawladdu sheegtay inay ahaayeen odayaal aad ula shaqeeya Alshabaab si weyn ugu dhow waxayna isku soo dhiibeen ciidamada jooga gobolka Galgaduud war kala maanay nin weyn oo odayo Alshabaab u dagaalan aqligiisa ka keenay iimaankiisu yara war odayaasha Maqane yaal kooya nahe Maqane yaal kooya nahe ha yerena war oday baad ka hadle cada weeye ibliisku aqligiya aqoontaba in khilaaf ku sameeyay taamiyadan ogeyn war kala maanay ayagoo odayaala qolyaan xarxameen iyo al sabab u adeego umadaada argoof aqli ma aha kullaya sidee loo aqbala aryaana habad idin ku istaale qaada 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 qalabka hubkiina u qaada ee qawaarij lamaan qorta wada gooya war kala maanay war ma isane madaxweynaha koofur galbeed Cabdiciis lafta gareen oo shir bay dhaba ka dhacay xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay koofur galbeed kula hadlay wuxuu yiri shabaab inaan fiirinaana laga rabaa miyuu yiri war shabaabku waa kala daray kuwa deegaanadeena ka soo jeeda ugu doqonsan miyuu markana ku celiyay war raba hadlay lafta gareen goocada muxuu ka yiri war madaxweynaha waxaan u noqday inaan xildhibaanada soo xulo adinka idin soo saaray iyo qofka raba miyuu markana ku celiyay warba ma wuxuu yiri al shabaab unug dhamay tiyaberki weelo war warkii waa ku dhaxwaalateen madaxweynaha lafta gareen xildhibaanada wuxuu ku yiri shaqo aad u badan aan noo taala dagaalka al shabaab la wada jira abaabulkiisa wajigiisa saddexada kowno ayahe wajiga lamaadna shima u dhamaada waxa kale oo la karabaa uu yiri dastuurka wax ka bedelkiisa iyo dhameystirkiisa inaan qayb ka qaadano waana inaad iska deysaan waxyaabaha ku tiri ku teenta oo la isla dhaxmarayo dal iyo dad midna aan faciin war xilliba daahir amin jeeso wada kulmay uu raisisi yana wuxuu yiri kalfadhiga baarlamaanka bisha 22 keeda furmaya
ajendaha ugu horeeya waa wax ka bedelka dastuurka waana shaqo baarlamaanka u taalo cidii horta ay kartaa ma jirto wuxuuna xildhibaan joosa intaas ii raaciye madaxweyne xasan sheekh marna la hadlay wuxuu yiri wixii beesha caalamka xageeda ku xiraa waa soo dhameeynay anaga laba arimood aad dhinaceena soo jirta waana xoreynta qawaarijta iyo wax ka bedelka dastuurka war walaweyne ixtiraafka Soomaaliland kalfadhigan ma looga hadli doona warada kala maanay war ma haysaaniine budla nabadgelya ka jidha janaal jimcaalo hadleen wuxuu yiri nabadaanu qaadanay iyo in miiska la isugu yimaado la wada hadlo hadda bilaab walba waa ogeydanayada arimada xalisan jirtee waxaan dhihi lahaa nabadu waa geed hadhweyn gabaad iyo guri dugsoon gargaar weeyaan ilaah naflaha gogol bay u tahay garad laba xadaba gadaal bay u nabsidaaye ku dayo budlaan ku dayo siday dawladdeedu tahay aryaadaha samigay abdullana waxa uu yiri doorta amba waa dagaal dawa ma loo heelaa dadow doorta amba waa dagaal dawa ma loo heelaa dadow war ma shirka dayda budle aan diga leey war ma haayo deegaana laas aanood hoos ko hayaan oo bug dharkeen yoonay meegag la shalayraw dagaalkii hiraabti madilaha kaay ka bilaawday ilaah dib bug bagdiisa weero hayta hadda gasaar lama dhina eba jir Soomaaliland yoonay SSC war dagaal qawaarij aan mudan dadka Soomaaliyeed oo meelaha kale isku dilay waxaan oran lahaa adduunyada wax qaaliya nafta qiimo ugu weyn qof qofkii dilaal la masliye qoom inuu rogay idinkuna islaam qaalis aad qalad u leysaane abaaraha isku maqoonsadaan qoysas wada yaale marka qaadiroob horiyay kibir ka qaadaane cirmarkuu qayoodaba horaa dhig ku qabtaaye hadba laba qabiil bay xabadi ka dhaqaraysaaye dhan markuu qaboobaba dhan baaqaa ka baxayaaye cada waa qarsoonayn dadu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa wax qaab darane dhulku way idin qaada haddaad igu qancaysaane haddaad qoor iyo xere leedihiin qeyrku wada jooga dad qor ya xira leedin qeyr ku wada jooga oo yiraahna waxaan dhihi lahay qaada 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 qalabka hubkiina u qaada oo qawaarij lamaan qorta wada gooya birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig